culimada waxaan leeyahay buugga markii la keenay masaajidada uga hadleen, laakiin gabadhan markii la kufsay hal masaajid oo laga hadlay ma arkin. Waan arkay culimo la wareystay oo meelahoodii loogu tago lasoo wareystay oo cod laga qabtay, laakiin siday masaajidka uga naadiyeen inaysan uga naadinin arrinta dhibka dhimashadan dhacday. Waxaan leeyahay culimada Islaamka sharcada Islaamka wax walba waa ku dhan yihiin, ha soo qaadaan, ha soo farageliyaan, arrintaana waxa laga qabto. Maalin walba masaajidka mawduucyada ha ku darsadaan. Degmo walba waxaa ku yaala masaajid baa ku yaala weyn oo laisugu yimaado oo lagu tukado, ha layska wacyigeliyo. Kufsigu soo noqnoqday, waxaa soo celcelinaya waxa weeye kufsiga Soomaaliya ka socda. Soomaaliya weligeed ragguna waa jooga, dumarkuna wuu joogay. Saddex arrimood u nisbaynaya. Midda koowaad waxa weeye horta hay-adaha yimid oo internationalka ah oo tuugta ah, kuwaas ayaa NGO-yada lacag ku siiya, NGO-yada lacag ku qaata, iyagaa wada, iyagaa kufsiga inuu socdo rabo, mashaariic ay ku raadsadaan. Tuug weeye kuwa NGO-yada oo local NGO-ga international NGO waa tuugo ku qaraabta Soomaalida dhiiggeeda. Waxay wadaana ma ahan wax sharcada Islaamka sal, waxa weeye meel walba waxay la taagan yihiin, ayagaa wada, ayagaa fududeeya. Nambar laba, ganacsatada qaybka ah iyo ganacsatadu kufsi inuu dhaco, mashaakil uu dhaco qaybikiin, maxaa yeela ayaga waxay soo geliyaan dalka daroogo, maandooriyayaal, caruurta yaryarka ay cunaan, iyo waayeel iyo mooyarba ay cunaan, oo lagu maandooriyo dadka xiskoodiiba uu joogin, ayagana qayb bay ka yihiin. Booliiska iyo dowladda naftirkeeda qayb bay ka tahay. Ninka kasta oo kufsi sameeya, haddii lasoo qabla shareecada Islaamka inta la waafajiyo, la laayo dadkaa la dilo, kan lasoo hadda gabadhaan kufsaday haddii lasoo qaban lahaa oo muxuu ahaa xabsiga la keeni lahaa oo sharcada Islaamka la marsiin lahaa oo hadduu guusay dhagax lagu dili lahaa, haddii kale la jeedli lahaa oo la masaafiri lahaa, kufsi dambe maysa dhici lahayn. Qayb bay ka yihiin ciidanka iyo culimmaduba qayb bay ka yihiin. Arrintaasi waxaa ugu xoog badan hay-adaha internationalka iyo kuwa local NGO-yada oo tuugada ah oo ka qaraabta bariiska ka raadsada, kuwaasaa wada. Annana waxaan isleenahay waa sidaa maandooriyahaana ku xigo nimankaada. Muhiim waxaa ah in shacab weynuhu uu istaago, hooyooyinka ka kacaan, waalidku ka kaco, xaafaduhu xaafaduhu ka kacaan, xaafadayntu ka kaco, darisayntu ka kacdo, laga dhiidhiyo oo la yiraahdo dhibaatadan cuqubaa ka dhalanayso, waxaan cuqubadeedan waa tan ugu soo noqonaysa. Soomaaliya burbur iyo mashaakil ka dhici mayso inta qof qofka la dulminayo oo dulmigiisi raalli laga wada noqonayo oo meesha loo taagan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa baarlamaanku haddii damiir shaqaynaya uu jiro, halkaas nin dad rag aqoon leh baa halkaa intay soo istaagan waxay yidhaahdeen muxuu ahaa xeerka kufsigu waa bullaacad yiri nin aqoonyahana halkaa intuu istaa oo oday ah wixii waa bullaacad. Waxaan leenahay ha keenaan xeer oo muxuu ahaa ummaddan lagu kala celiyo. Culimmadana waxaanu leenahay ha soo bixiyaan in maaragtay muxuu sharcada Islaamka lagu qaado. Haddii kale reer Muqdisho waxaan leenahay, reer Muqdisho iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leenahay, xeerka kufsiga ee Somaliland iyo xeerka kufsiga ee Puntland baa idiin keenaynaa, ayagaa layna ku dhaqi doonaa, ayagaan idiin soo minguurinaynaa, ayagaa inii keenaynaa, ka soo ergada Puntland ku dayda. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Tan kale waxaanu leenahay ha laga daayo dhibaatada bulshada lagu hayo, dhibaatada foosha xun oo bulshada lagu hayo, oo maanta maaragtay aanu u jeedno maalin walba in gabar Soomaaliyeed marka koowaad la af duumanayo, marka labaadna la kufsanayo, marka saddexaadna la dilaayo, marka kalena la tuuraayo oo godadka lagu tuuraayo oo mid walba god lagu qarinayo, waanu walaalayaal ka daaya baanu idin leenahay. Ay hadda ugu dambeysay Xamdi Maxamed Faarax waanu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma la soo koobi karo inta gabar Soomaaliyeed aad disheen amase aad kufsateen, hadda wiilashii baad ku darteen, wiilashii baad kufsanaysaan. War ma qowmuluud baan tihiin? War mugoydan Ilaahay ka cabsanaynin? War xaggee noo wadaan? War dhaqankan xaggee laga soo minguuriyey? War Soomaaliya dad Islaama waay, boqolkiiba boqol Islaam baanu nahay. Dhaqan xumadan anagu ma naqaano walaalayaal. Waxaad yeelaysaan shaydaan baa wax idiin sheegaye, horta shaydaan baa wax idiin sheegay. Inta falkaa ku kacaysa shaydaan baa wax idiin sheegay. Waxaan idin leenahay ka soo noqda, ka soo noqda ummadda dhibaatada ka daaye, gabdhaha kufsiga ka daaye. Wiil yar oo la kufsanayo adduunyada xaggee baan ku aragnay oo ku maqalnay? Xaggee baan ku aragnay oo ku maqalnay? War maxaa laga wataa? Waryaa ka dambeeya waxaan, waryaa qandaraas ku qaba, waryaa maaragtay waxaan ka shaqaynaya. Waxyaalo badan oo foolo xun ayaa waddankan ka jira. Maalin walba ilmaha la weynayaa, anaa iga maqan yahay, anaa cunug iga maqan yahay, cunugan ayeeyo ahay baa iga maqan oo 16 maalmood ma ku maqnaa?
كليها لقى لبحي لقصوا قاعد إسبتالك تكفر أكتس لقصوا قاعد قشون بلقصوا قاعد أنا حاضر وآه وإلى هذا أن ميل اللي صارين وماركتي CID نمك فلكا جيستي أي سيد داين ما قرتي وانكحون هاي وانكحون هاي هدانو هاي هواين كصوماليات والله بالله لو تا قادان بان القادنا والله كبتا كشان تا باين كشانينا والله ميل ولبا توش بان ان كوشدينا وريا دلك انا انو تري بدن انا انو تيه بدن ورنا ما يال مالو بان واحد غوبتان ما ييلينو والله كبتا كشان تا باين لغشانينا وحانو لينا امده سومالييداي ان دها فور دغها فور مسخخنا كشقيه ضميركي انه حق شقيه ور الدولتان انو هيسنا يا ان لغا بربرن كو اسو دومنايا نغا عليي هوركا هل اسك عليي كوا كلا أمارتي سياسة تقدّد بموتة وملها الكل لقى سؤال جينا وارين لسك على يوم هذا الصومالي هؤلاء كسو قارها وحالها ذي هؤلاء كصوماليات هؤلاء كصوماليات ما هذا هؤلاء كصوماليات ليبك إنه كون كون عيا حلي بانا نقول عشاق كم تاعي مركا قبل دي دوان لو كف صدر مقدشو هذا ندب على الطوري بل حلي بانا أنا سيدا وارتا أركتي هم هذه آد با وحل محا سيدا وارتا ميا لسني كرا والله إلى حد عادمه عادمه بل وابا كف صدر بل إنه صدح طبق عندنا ديلهم حاكو جيستي إنه صدح دبق كتوره ورا الشيدام شن دبق شن دبق إنه كتوره والشيدام بكو أديك تي شيدام مرن فول بكله مرن ديل بكله مرن تور بكله هذا هو البرجر كاك سوميس تاعي مارك أدي أتبع نروحنا هذا نروح لبنان وكارونا سيدا تعدي ذا ما الميل صار في كورلين هذا عرور تيار كأذلو كف سنة بلان كاس سدوا مقضى مقضى وابا إلها ونركن الجلاهم الجريرون ونقولن وحان أو أرجنا إن دكان كني يدين تاني iy damir keni iyo muslimadeeni inay kulli maaragtay waxaan u jeedaa in maaragtay in maaragtay dad maaragtay in ku ah ee ku ah maaragtay ka hor imaada in laga hor imaadaan u jeedna in umada Soomaali loo dhigtaan ka aragna taas waan ka wada xunahay waan ka wada xunahay waxaan ka xunahay way hadaan u nahay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed rag iyo haween baan ku xunahay macal gudeenkan aad iyo aad baan ku xunahay ha marka in kufsigan culimada maxaa loogu baahan maadaama uu soo kordhay علماء waxa looga baahan yahay inay kaan inay masaajidada ka qayliyaan inay kutubahooda la kala baxaan inay umada u digaan inay wacyi gelin suubiyaan inay meeshii maaragtay in maaragtay meel walba ay joogan sida masaajidada baraha bulshada meel kasta inay tagaan orientation inay tagaan oo dhahan umada Soomaaliyeed inay dhahan ay ka wacyi galiyaan baa loo baahan yahay waxa loo ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay laf dhabar u yihiin nolosha Soomaaliyeed inay gabdha qaali yihiin in ay maaragtay ka sareeyaan garashada iyo wax quurka wiilasha walaalahooda inay ka sareeyaan oo ay badbaadiyeen umada Soomaaliyeed umad marka la rabo marka in la baabiyo waxa laga baabiyaa qoyska iyo dumarka laga baabiyaa waxa lagu talagalay in gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay noqdeen hero ama geesiyaasha adduunka in niyadda laga jibiyo qaar la kufsado kufsi iyo dil la isugu daro la maaragtay la barakiciyo baahi lagu hayo ee qoon maaragtay loo tashaday bay gabdhihii Soomaaliyeed noqdeen ee waana arin dalka ku baahsan ee xataa meel gaar ah oo la leeyahay halkaas ay u badan tahay ma jirto shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir kulli kufsiga foosho xumo waa ka dhaca ee waxaana loo adeegsadaa niman dhalinyaro ah oo isticmaala daraagiska isticmaala wadankeena waan ognahay badda iyo dekedaha waxa ka soo gala daraagis ee diyaaradaha waxay keenaan daraagis xuduudaheena furan ee ku yaala maaragta dalka waxaa laga soo gudbiyaa intaas oo tan oo daraagis ah waxaa la sameeyaa qamrooyin ee la yiraahdo calaqyo oo meelag maaragta darisna la dawladda darisna la nooga yimaada umad loogu talagalay waxaanahay in dalka laga dhaxlo oo la dabar jaro taasa keenaysa marka in la baahdilo gabdhaha la kufsado la dayaco la dilo ee dalku ay noqoto dad aan is aaminsanayn umadu ay noqoto umad aan is aaminsanayn waxaan aaminsanahay marka ficilkaani waa ficil u baahan in si wada jir ah looga dhidhiyo culimaad diin haween dhalinyaro dowlad wax garad in la isugu tago oo la sameeyo wacyigelin in la sameeyo waxaan ognahay muddadii 30 sano ahayd ee dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay in uu lumay nidaamkii bini'aadamnimada oo uu iskor u soo kacay nidaamka xayawaanka uu ku dhaqmo oo ah sida loo kala xoog badan yahay loo kala maarkay awood badan yahay in la isu muquuniyo waxaa marka loo baahan yahay wiilka Soomaaliga in la baro inay waajib ku tahay inuu dhowro sharafta gabadha gabadhu inay walaashii tahay inay hooyadii lamitaay inay lamitaay xaaskiisa inay lamitaay isagu uu dhalay
gabdhaha waa la dhowra marka wiilashii kuma ba aha wax maaragtay aware ama maba ogaba in mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay ilaaliyaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed waayo adduunka gabdhuhu wuu dhaqaaleeyaa wuu difaacaa wuu heeliyaa sababtoo ah waa warshadii bini'aadanka soo saaraysay waa warshadii adiga laftigaaga aad ka soo baxday waxa aad dulmayso ee aad ku takrifalayso intaad isu soo daroogayso waa meeshii hooyada ay ka dhashay ee adduunka uga soo baxday oo adduunka u maaragtay inaad ku timaado sabab u ahayd marka inaad xanaaneysaa waajibkuuga wiilasheena marka waxay u baahan yihiin wacyigelin waxay u baahan yihiin in la baro xuquuqul insaanka waxay u baahan yihiin in la baro dhaqanka suuban ee Soomaalidu ay leedahay iyo gabdhuhu karaamada iyo sharafta ay leeyihiin iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidoo hooyada u karaamay hooyadu waa ka xaq badan tahay aabaha sababtuna wax kale maaha waa inay adiga abuuritaanka Ilaahay uu ku abuuray meesha aad ku soo barbaartay meesha aad ku soo bini'aadan noqotay meesha aad ka soo baxday ee Ilaahay ka soo saaray inay taa hooyo marka hooyada dhibaatada maraysa inaad ku tumato gabadhii noqon lahayd gabadhii caruurta dhali lahayd gabadhii garab ku siin lahayd gabadhii badbaadin lahayd dalka sida shalay ku jiray ay u soo badbaadiyeen inaad inta sirto wacato waxaan ku sameeyso adiga ceebtu ku qabannin ee gabadha kaliya ay qabato waa wax qalada waa wax u baahan in maaragta loo istaago ee aan lagu fiirsanin mashaariicda because anaga waxaan ognahay dalkeena waxa ku jira faragelin fara badan marka dayacan tahay oo adigu aadan lahayn dayd ku xiran iyo albaab ku xiran aadan lahayn waxa ku duco ducaysanaya ama aad dibadda u taala inta xun oo dhan ayaa adiga kugu soo maqan ama ka faa'iideysanaysa iyadoo ka qaadanaysa advantage oo rabta inay noqoto maaragtay inay kaaga faa'iideysato duruufta adiga aad ku nooshahay marka wiilasheena waxa loo baahan yahay inay Ilaahay ka baqaan inay dhaqankooda wanaajiyaan inay dragiska iska dhaafaan waayo iyaga laftigoodu aabayaasha mustaqbalka ay noqon lahaayeen madaxdi birta ay noqon lahaayeen maalqabeenkii birta ay noqon lahaayeen dadkii sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ku lahaa dalkooda ay noqon lahaayeen laakiin markii iyagoo yaryar ay taabu iyo dragis iyo xashiish iyo balaayo iyo calaq iyo qamri ay quutaan dabadeedna laga faa'iideysto oo lagu jeediyo walaalahood inay xoogaan oo dilaan waa ayaan daro hooyada Soomaaliyeed ku dhacday waayo waxa sameynaya waa wiilkeedii waxa lagu sameynaya waa gabadheedii dhinac aan u noolnahay iyo dhinac aan ka fiyownahay oo maanta ay Soomaaliya gabdhahoodu ay sheegi karaan ma jirto ayaan daraan haysata dhibaataan haysata haddana waxaan noqonay ummad dibka u nugul dibadda u taala u dayacan meel ay kaga gabata aan haysanin wiilasheenna ma xukuno gabdhihiina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala meel aan gelin karno oo ku hayn karno ma jirto.